halkani waa kaan badbaado wuxuu ku yaalaa magaalada Cadaado qiyaasahan wuxuu dhinaca galbeed uga beegan yahay 5 km kaan badbaado waxaa ku nool 610 qof oo ka kala yimid gobolada Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada Itoobiya ayadoo lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka ku nool kaan badbaado wuxuu dareemayaan daruufo iyo sidoo kale nolol xumo ku soo wajahday kaamkaasi TV ga Star TV oo booqday kaamka ayaa ugu horeen waxa uu warbixiyay gudoomiyaha kaan badbaado Cabdulle Xasan بسم الله الرحمن الرحيم مغايغا عبد الله حسن الله waxaan joognaa dowladda degmada Cadaado ee kaamka badbaado sida u jeedaan meeshan waa kaam waxa ku nool dad qaxooti ah kasoo barakacay gobolada Soomaaliya qaar kood gobolada Bay iyo Bakool iyo dadka xoolaha kasoo leedeen iyo qolo oo dadkan Itoobiya xageed ka yimid isku jiraan waxaan ku noolnahay meesha la dhaha Cadaado kulay alxamdulillah ilaahi mahadis way maanta waxa la marayaa maalin barakeysan oo shahr ramadaan ah meeshan tirada ku nool hadaan ku sheego badbaado marka ilaahi kulay saaqadisa iskaga noolihiin meeshaas ay ku noolihiin wax xoolaha u foofu malahan waxay ku noolihiin am noloshooda ay ku maareeyaan waxa kamid ah ilmahaas yararka baalashku aada islaamaha oo duqaha shibabka magaalada qaraab u doonta iyo gabdhaha oo xoogga leh oo xafada dhar ka dhaqa saas ay ku nool yihiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay idinkii saaqada ilaahay baa balan qaaday waan iska nool yihiin sidaasna xaaladu tahay aad iyo aadan u barwaaqaysiin bishi barakeysneed ee ramadaan ayaa la galay dad badan oo waxa iska jirta ilaahay xaaladiisa ogtay afurkiisa iska xun yahay saxuurtiisa xun tahay oo sidaan qof binaadana ku afuri karin iskaga afura ama qofan si binaadana ku saxuuran karin iskaga saxuurta intaas ay isku jiraan qaara maartay ilaahay maartay dariska markay wax karsadaan wax loo soo dhiiba qaaran shaqaysan karin dad curyaamiina ku jira agooma ku jira dad waxa ku jira maartay sikas sheebab ah sikas intaas ay isku jiraan walaalo waxa la doon ilaahay subxaana qadirka og marka alxamdulillaah rabbil caalamiin saasi xaaladu tahay idinkuna maanta kulayhiina idin macan ah kaamka waa dhex joogtaan dadkii waa u jeedaan baahida meesha ka muuqata iyo dadka tiradiisa meesha degan yahay iyo xaaladdu sidee tahayna kulli waa u jeedaan kulli ummada Soomaaliyeed iyo cid allaal cidii wax u qaban karta dadkaas masaakiinta ah oo dowladka degmada Cadaado ku nool kaamkaas badbaado degan cidii ka ajirsaneyso Ilaahay subxaana qadirka wax uu soo dhiiba Ilaahay idinkiis Ilaahay bishii uu barakeysneed oo sadaqada uu fadli badneed la joogo horta kaamka wuu gaajaysan yahay ma garata waa gaajaysan yahay dad kaararka waa halaabeen dad ka gubtay oo macal guriga ka gubtay ayaa jira oo anaga ka mid ahay guryahan hadda inta berka naga jira ay ka mid yihiin ma garata marka waxaa waaye waxba lama haasto soona lagu jiraa dad sidiis iskiiga soo mara waxaa jira xiraabsana qaban afar sano qaban xag ilaahay leh wax ka soo hayo ma garata markaas kaamku iska gaajaysanahay waxaan u baahanahay cawanaad aan u baahanahay waxaan u baahanahay waxaan ku soogno iidiyo hadday soo gasha dhar mahaysano alxamdulillah wixiis ilaahay noo soo qorona inaanu lagu soo caawiyaan u baahanahay waa kan aabe maxamuud axmed nuur wuxuu ku nool yahay hooy yar oo ka samaysan buushash iyo sidoo kale kartoomo iyo kurtumo yar yar ma jirto cid garab taagan aabe maxamuud axmed nuur wuxuuna ku nool yahay xaalada caafimaad darro iyo sidoo kale xanuuno ay la daalal dhacayo xaalad aman dheer markan bilaawadii waaye arshiga indhaha kow yaho jannadii ku geey intana bil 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 ay dhihi hooyo huri int lama maho ma joogsani kari kaligay ma joog misaagi kari taasi hunguri waaye baahi waaye iyeeshii ilaahyow macbuud waaxidka ilaahyow simiddaa kaa soo ridii khayra kaagu soo ridii in noolay nin nool miihi aadan berigan afkan waana soomay wax lagu afuraana ma leh wax ku soomaana ma leh dadka ku nool kaan badbaada ayaa waxay isugu jiraan caruur haween iyo sidoo kale rag intaba dadka ku nool kaan badbaada ayaa waxa ay dareemayaan daruufo aad u culus oo ku haysata halkaasi mahadnuur axmed star tv magaalada